wararkan uu ka yeelanay magaalada Jigjiga ayaa waxa ay tilmaamayaan xaaladda halkaas inay caadi ku soo noqonayso oo dadweynuhu shaqooyinkooda ay bilaabeen isla markaana ay dib u furmeen xarumihii ganacsiga ee muhiimka ahaa dhanka siyaasadana isbeddelada ugu dambeeyay warbixintaan idinka hayna waxa ay tilmaamaysaa in dawladda federaalka dalka Itoobiya ay ku amartay ama ay ka dalbatay xubnaha golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya inay yimaadaan magaalada Addis Ababa sida uu noo sheegay wasiirka adeegga shacabka mudane Axmed Koore oo khadka telefoonkan kula xiriiray markii horeysay waxaana uu sheegay arintaas inay ku gacan saydeen inay tagaan magaalada Addis Ababa waxaana na dhaxmaray wareysigan soo socda ma warbaa ka heshay madaxweynihii hore inuu hadda xidhan yahay walaal haa madaxweynihii hore ana gudoomiye xisbiga Cabdi Maxamed Cumar waxa weeyaan inuu xidhan yahay waa waad tahay sababta telefoonada ma shaqeynayaan waana isticmaali karo ilaa iyo makaayid soo tagtay aragtida la jirto taas waxa ku tusay inuu xidhan yahay macnihii inuu xidhan yahay ku tusaa waxa hadda taas sii dheer isagii markii talaabada la qaaday haddana in burburin lagu sameynayo haddana waxaan ku raayaynaa dhismaha xisbiga xukuumadda jirtay intaas haddana loo burburinayaa meesha ka muuqata wala burburinayaa waxaad uga jeedaa waxa la bedelayaa nidaamkii xisbiga uu sameeyay ee ka dambeeyay Cabdi Maxamuud Cumar yaani xukuumadda jirteeda ayaa soo dhisnay iyo maxaa ku leedahay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya ee golaha dhexe lahaa guddi shan golaha xisbiga dhisan buu ahaa marka in macalin faragelin meel walba kaliya lagu sameynayo marka waa arrin dibadda la faragelin haddana kadib dhinaca bolanka kale baa la faragelinayaa oo ee waxa weeyaan xisbigana waa xisbi maxaa ku leedahay xeerasaad leh shuruuc insaan leh oo aan hodo yaraa kadib meel wax lagu fuliyo jirin buu ahaa laakiin waxa moodayno ka in lagu khasbayo moodo in tusaalada ku soo qaato waxay ku raacay xisbiga soo duulan oo ay baadaan hadda soo ayaa xari noo soo yeedhay taa shir baanu galay golaha xisbiga dhan waxaan ka wada hadlay matiin karnaa isla markii waxaan u aragnay oo markan xeerada xisbiga ay shuruuc leeyahay inay sharci darro tahay wasiir maxaa ku jaban hadii aad tagtaan Addis Ababa sida dawladda federaalku ay idin ka dalbatay xaaladda xisbiga ma yahay jirjiga tahay maanta baxsan jirjiga xeerada kuma bilaabay inuu xisbigu shir uu ku qabsado oo ay yacni shir maxaa golaha xisbiga leeyahay ama ku dhex jirto ka kale dunida xisbigu nolol yeelin oo macnaha xisbiga dhammaan golaha xisbiga ma yeelin sida sharciyada golaha xisbiga waxa isugu yeeli karaan dunida xisbiga hadii aan markaan waxaan ku leeyahay aanana jirin isugu jirin ama la saalaynina dunida xisbiga ka awoodi lahayn isugu yaro wasiir waxaad noo sheegtay in magaalada Addis Ababa la idin ka soo amray inaad timaadaan hadda tihiin golihii dhexe ee gudiga fulinta xisbiga ismaamulka Soomaalida arintaasina aad diideen waa ay cidda amarkaasi wadin ka soo gaaray walaayaa shukuro waa hadal fiican waxa weeyaan fariin xaq qor hadala oo xidha isha qoran ahayn ayaa noo soo hadlay xarunta dhexe xisbiga lana soo hadlay xarunta golaha dhexe xisbiga shuruun xaq qor ay xafiiska DDR dhistay hadiga jawaaya soo hadlay golihii dhexe xisbiga ay yimaadaan guddiga Addis Ababa arintan waxa ka soo noqon kartaa inay khalad tahay oo maartay ay sharci darrada baan u aragnay anaga markaa waxaan soo saarnay go'aan ah inaan Addis Ababa ay yeelitaanka ku tigin xafiiska hadiga oo wiil kaala laakiin cid aan yaalo cidii maxaa qoray u socota ya ama xal ama ay timaado hawsha eelto inay noogu tilaado jirjiga xarunta caasimada dowladda Soomaaliya dabadeed waxaan ku raaxaystaa inaan ugu kulan xaqiiqda xukuumadda iyo xisbiga lagu kulmo ma waxaad dareensan tihiin in qof kale ama siyaasi kale loo wado inuu madax ka noqdo deegaanka Soomaalida yaa waxyaabaha soo qaadan kara waxa kamida xubno ina kala dej Addis Ababa oo maxaa ku raaxaystaa anaga nagaamida oo ku jirsanay sida dadka xaq ka tirsan Addis Ababa joogan xubnahaasi waxay naftooda ka fariyaad ma haystaan oo waxa weeyaan xubin kale oo halkaas joogay laakiin kala dhex ka tirsana wasiir federaalka ah ahaaba layidhi maxaa ku la xiriira ninka la xiriira taa waxay ku tusaa arayeen la baawar garay ninkaas oo deesay inay leeyihiin macalin saamar qaato kale marka xubinta dawladda federaalku amartay in laga amar qaato waa kuma waxa weeyaan waa wasiir communicationka axmed shide weeyaan ayaa la leeyahay macalin la xiriira oo afhayeenkii baarlamaanka halkaas joogay ayaa la dhex xiriirnaa la xiriir arrimaha soo dhacay shuruud geliyo dhammaan waxa weeyaan waa khalad aad weeyaan dastuurkuna ma dhigayo xeerasaadka xisbiguna ma dhigayo wasiir waxaa sheegtay in sharci darro ay dawladda federaalku ku soo fargelisay ismaamulka Soomaalida Itoobiya hase yeeshee waxaa jira eedeymo la idin soo jeedinayo haddii tihiin maamulka Cabdi Maxamuud Cumar
oo ku saabsan idinka qudhiin oo sharciyiga inaad jabiseen oo xuquuqdii aadanaha ku tumateen sida uu soo jeediyay wasiirka xiriirka dawladda ee dawladda federaalka Axmed Shidow warbaahinta la hadlay soo arintu uma muuqato in sharciyiga markiina waa ku doodaysan waa saad shukura waa saad ciyaaraya harta Axmed Shidow waxa uu xisbiga dawladda shacab Soomaaliyeed ee golaha dhexe ka tirsan waxaan ku raacsan lahaa inuu wasiirka federaalka ee intii xushmad ixtiraam uu nagu leeyahay laakiin go'aankii arrimaha uu ku hadlay ee noocaas oo kale ah dhamaan baa arrin waxaan ku raacsan ka jirin oo khibrad aad u weyn isagana ku leeyahay ka tahay ma garanayo anagu waxaan ku raacsan fogaansanka waxaan ku raacsan wax dambi ka dhalan la jirin laakiin waxa uu xogaal ka yahay oo guujo goobjo ka ah in ciidanka la soo aray la soo dhalay ayna gaar ahaan ciidanka ku qabtaan iyo nabadgelyo oo waxba hadayna ka dib ayay qaban qabtay jirin haddii cid ay xuquuqdaas ku gaftay dawladda federaalka ayaa ku gaftay oo meel kale dhacay oo xuquuqdii dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya ku gaftay wixii burburka ka dhacay dadka ka dhacay madaxda federaalka ee Soomaaliya hadii dawladda federaalka isbeddelka ay doonaysa u dhaqan galo idinka maxay idin qorshaa hadaa tihiin xukuumadii uu iska casilay Cabdi Maxamuud Cumar harta aan aad shukuna waxa ku sheegayaa anaga harta qorshe waxa noo ah xisbigu waa xisbiga sawiyaan qolii sidaxan ka jira jooga gudoon filka jirta sharciya la xisbiga sida dooran kara hoggaankiisa sharciya dooran kara anaga dhexana hadalno anaga gudoonii xisbiga anaga sida dooran kara anagu waan dooranay madaxweynaha sidaan dooranay gudoonii xisbiga aan dooranay gudoonii xisbiga aan dooranay way bisan tahay ma noqon karto maxay ruux leh laga soo qaaday oo la keenay aad soo laga soo qaaday hadii ta xisbiga si toos ah u wadaagay dhukumada militaryga ugu wareegaya dhammaan dastuurkii la jibinayo waa arrin kale laakiin madaxweynaha wuxuu ka soo rabshay kara xisbigan talada gacanta ku haya deegaanka isagoon baa dooran kara cid kale oo yeelan karta ma lagana xasbi karo waxaan taaganahay axmed shiir wasiirka ma aqoonsan lahayn wasiirka federaalka xiriirka arrimaha dawladda weeye waa xukun dalaha dhexanaga naga tirsan laakiin sharciga iyo xarafaadka u yaala xisbiga iyo sharciga dalka u dugsan iyo dastuurka ma raana daabaxan